magaalada gabiilayna gudoomiyaha urur siyaasadeedka wadani ah isla markaasina gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa waxa uu kaga qayb galay gabiilay munaasabad lagu xusayay guulihii xisbiga wadani uu ka soo hoyay doorashooyinkii golaha deegaanka ee Somaliland dhowaan ka dhacay. Cabdirasaaq Axmed Hayaan ilka casa ayaa warbixintan ka soo diray gabiilay. قدوميها حسب جوضني أهنا قدوميها قلها برلمان كصومالي لان عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يوفتي وهو جامنا يو أو كم إذا حسب جوضني أيها كقيب جلاي مناسبة بالله نصيحة سر الله سوا قاسمي إسلام ركان اللقب تقولي وحسب جوضني كجاري ترتن كي قلا ياشر ديجان كإردوان كقب صومي دلكا مناسبة داسة أيها وح كصو قيب جلاي قدوميها حسب جوضني إقبل كجبل الشيخ أحمد سفيهاد حلبان ذي كصوب حي حسب وضني صلادين عقال علماء الدين وحجرت بالين يرو يوم مرت شرف كل آدو تربضن مناسبة داسية وح وجهرين هالكاسية هذا لك سوتشي ذي قدوم يا حسب وضني قبل كجبل أحمد سفيهاد وحنا هذا الذي سكمدها مع الدين مع الوطن مع الحسب مع الربيع مع sidoo kale waxa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga wadani waxayna dhamaantood mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen gudoomiyaha xisbiga wadani ee maanta kala soo qayb galay munaasabadani qaaliga ah ee loogu dabaaldegayay guulihii xisbiga wadani sidoo kale waxa iyaguna munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey suldaan ibraahim jaamac samatar boqor maxamed geela seed caaqil axmed cabdillaahi xareed weerar iyo cuqaal kale waxayna dhamaantood xisbiga wadani ku ammaanay dadaalkii ballaadhnaa ee uu ka gaadhay guulihii tartanka golayaasha deegaanka gebagabadii waxa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga wadani ahna gudoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro munaasabadani maanta loo qabtay xisbiga wadani ayaa waxay qayb ka ahayd munaasabadihii dabaaldegga wadani ee hore loogu qabtay gobolada dalka Somaliland Cabdirasaaq Axmed Hayaan ilka case Somali Channel Gabiilay.